الرحمن الرحيم شاني طبانكي سبتمبر لباكوني اللباطن حرونتا باريس الدنبيه دي سي اي دي عيدي كبوليسك صوماليه كيسكي مرحوم الحمدي محمد فارح بسم الله تعسي وعن كتعسييني انه انقو كحون لنظم قني انه قويسكي مرحوم الحمدي قيريدي كتمت مرحوم الحمدي محمد فارح كوي طبانكي بيشي سبتمبر لباكوني اللباطن أبارك todobaadii iyo bar duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyay saldhiga booliska degmada Waabari kaasoo ah in la helay meedka marxuumad taala dhanka hoose ee hotel lagu magacaabo Marwa Marwo oo ku yaala waaxda maaj degmada Waabari meedka marxuumada ayaa la geeyay isbitaal Madiin isbitaal Daru Shifa kadibna waxaa loo wareejiyay xarunta baarista dambiyada CID halkaas oo looga sii wareejiyay isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii gudagalo eedaysanayaasha ee kiiskan waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kale oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12kii bishii September 2020 laba tuhunsanayaal ay sii deysay maxkamadda awoodda u leh kuwaas oo ku sifeeyay in la tuhunsanayaashaas aysan wax xiriir la lahayn kiiska hase yeeshee la soo qaban karo ama la horkeeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo fariin waxaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ehelada marxuumadii dhimatay Axmed Maxamed Faarax u cadeynaynaa in baarista kiisan ay marayso meel wanaagsan sidaas la mid ahna waxaan ummada ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan isla markaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xariiray kiiskan cidii haysa wa mahadsantiin wabillaahi tawfiiq assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh